أعلن سيدة ميديا وويما ورار حقيقة كسليسان سرار قرصون ورار دقدق فضلاً نلاتشوك و سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدنوغو عصوبتهاي مع السند kusoo dhawaada warka subaxnimada aan sida meediya waa subaxnimo isniin ah qodob xasaasi ah ay noo soo socdo fadlan la joog xog xasaasi ah madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo afka furtay isla markaasina si xun u weeraray madaxweynaha waqtiga ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo gudiga doorashooyinka heer qaran ayaa gabi ahaan ballaalay kursigii laga boobay Jawaari iyo kursi kale madaxweynihii hore ee dalka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in hadii aan la helin doorasho lagu kalsoonaan karo ay taasi meesha ka saari karto guulihii laga gaaray hannaanka dowlad dhiska waddanka Soomaaliya muddo kororsigu ma lahayn sharciyad kuma imaanin wada ogol balse doorashada haatan soconaysa oo aan sharciyad ku dhisnayn waa waajib in ay hesho wada ogol loona dhan yahay ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud madaxweynihii hore ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa sheegay in madaxweynaha waqtiga ka dhamaaday Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu ka gaabiyay inuu la shaqeeyo gudiyada la socodka labada gole taas oo keentay in uu ku guul dareystay qabashada doorashada qof iyo cod ahay Soomaaliya ayuu xusay in ay waayi doonto taageerada beesha caalamka haddii aysan doorashooyinka ku qabsoomin qaab wanaagsan oo aan la ilaalin daahfurnaanta iyo aqbalaadda wadar ogol ahi waxaa nagu dhacaya wixii qabsaday dalkaasi Afghanistan, Liibiya, Yemen iyo Ethiopia waxaana arrintaasi ay liddi ku tahay guulaha muhiimka ah ee ilaa haatan laga gaaray dowlad dhiska Soomaaliya ayuu hoosta ka xariiqay hadalladan ayuu Xasan Sheekh Maxamuud oo musharax ah ka sheegay madasha aragti wadaaga ee lagu qabtay bartaasi Twitterka Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka mid ah madaxda horboodaysa midowga musharaxiinta mucaaradka ee kaalinta fircoon ku leh mucaaradka ka soo horjeeda madaxweynaha waqtigii ka dhacay Maxamed Cabdullaahi Farmaajo si kastaba ha ahaatee dalka meel xun ayuu ku socoyaa ayuu yiri Xasan Sheekh Maxamuud dhinaca kale xog culus guddiga doorashada heer federaal oo laalay natiijadii doorashada laba kursi guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa laalay doorashada laba kursi oo ka mid ah golaha shacabka oo ay sheegeen in habkii loo maray aysan waafaqsanayn habraaca doorashooyinka loo dejiyey labadaani kursi ayaa kala ah 103 oo ah kursigii uu horey ugu fadhiyey guddoomiyihii hore ee baarlamaanka Maxamed Cusmaan Jawaari iyo kursiga 154 oo ay ku fadhisay sareeda Maxamed Cabdalla oo ay iyadu mar kale difaacatay kursigaasi waraaqadani ayaa waxa ay ku socotay guddiga maamulka doorashooyinka Koonfur Galbeed guddiga maamulka doorashooyinka golaha waqooyi guddiga maamulka doorashooyinka Galmudug madaxweynaha maamul goboleedka iyo ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal oo tixgelinaya duruufaha iyo cabashooyinkii ka yimid doorashada kadib markii guddiga baaritaan ku sameeyeen doorashada golaha shacabka ee lagu qabtay Muqdisho Galmudugii Koonfur Galbeed ayna baaritaanadii ka soo baxeen kuraas aan waafaqsanayn habraaca doorashada loo dejiyey guddigu wuxuu go'aamiyey kow in kursiga sumadiisu tahay 154 habkii loo maray doorashada aysan waafaqsanayn habraacyada ayaa lagu yiri laba kursiga uu tirsigiisu yahay 103 iyadoo la tixraacayo go'aanka guddiga ee ku xusan warqadda sumadeedu tahay taxra gibi ahaanba waa la laalay ayaa la yiri kursigaasi haddaba waxaan la socodsiinaynaa cid kasta oo danaynaysa doorashada in aan guddigu aqbali doonin doorasho kasta oo baalmarsan hannaanka habraaca doorashada ee lagu heshiiyey guddiyada doorashada ee heer federaal maamul goboleed iyo xalinta khilaafaadku waa guddiyo madax bannaan hawshoodana waxay u gudanayaan si ka madax bannaan faragelin siyaasadeed ayaa lagu yiri warqadda dhinaca kale dagaal xooggan oo geystay khasaare kala duwan ayaa waxa uu ka dhacay deegaanada Baarisan Guuni ee duleedka magaalada Kismaayo wuxuuna u dhexeeyey ciidamada Jubbaland iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab dagaalkani ayaa waxa uu yimid kadib markii sida la sheegay xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay weerareen saldhigga ciidamada Jubbaland ee deegaanka Baarisan Guuni ee duleedka Kismaayo waxaana halkaasi ka dhacay dagaal in ka badan saacado qaatay shan bilood ka hor ayuu halkaasi dagaal xooggan ka dhacay waxaana la soo wariyey in halkaasi khasaare xooggan la gaarsiiyey ururka Al-Shabaab Al-Shabaab ayaa sheegatay mas-uuliyadda weerarkaasi waxaana warar lagu daabacay baraha internetka ee taageera lagu sheegay in weerarkaasi ay ku dhaawacmeen askar ka tirsan ciidamada Jubbaland saraakiil ka tirsan ciidamada Jubbaland ayaa waxa ay sheegeen inay iska difaaceen weerarka kaga yimid ururka Al-Shabaab isla markaasina ay khasaare xooggan gaarsiiyeen deegaanada Baarisan Guuni iyo deegaanada kale ee hoostaga magaalada Kismaayo ayaa waxa mararka qaar ka dhaca dagaalo u dhexeeya ciidamada Jubbaland iyo ururka Al-Shabaab maalin dhaweyd ayaa waxa ay isku dayeen in ay gabi ahaanba gudaha u soo galaan magaalada Kismaayo hase ahaatee ciidamada daraaweyshta ayaa jilbaha u dhigay isla markaasina ka difaacay
فضلا دب أضاء وركاني هري على سيد الميديا حق حساسية الشركة مشرحين تمعارضة أو هل قضب إسكمري ويا إيه حمنا سرسر وكسو بيري رئيس الوزاري هري دلك إيه جواري أي أي جرسو دح في ديستي معارضة وحاول كسعود مقالة مقدسة الشركة ودح يا حمنا هميدو مشرحين تمعارضة كاس أو مالنتي لبات قلي إيه جودي دن هناك دورة شر صعوتة شركة وحامان تكسو بيري رئيس الوزاري هري سومالي عمر عبد الرشيد علي شرمارك يقدومي هري قلها شعبك محمد الشيخ عثمان جواري او ايغونا سلوك سن حبك دورشاد الله وجهيو الى وريدك اقدو شركة ايا ورباهنت او شيغي ان شر الله اسكو مري وايي حل قضب او قلها اي اسكو عرقتك نقو وايين وحالو باهدي كل مادا اني سي سعودان سيلا اسكو لميل ديغو عرمها معخول كنقون كرا ايادو دقال دعين دادك ايا دالكنا لغو بدبادين كرا ورر ايا شيغي ان جواري اي عمر عبدالرشيد اي تلو احان كو بيرين دونان xubnihii hore u soo jeediyay in golaha samada bixiya dalka doorasho xor ahna qabta lagu dhawaaqo madaxweynayaasha Jubaland iyo Puntland Ahmed Madobe iyo Saciid Dane ayaa xiriir la sameeyay sida la sheegay oo xubno kamid ah musharaxiinta ay waceen balse aan la ogeyn jawaabta ka timid hoggaanka labada dowlad goboleed warar hoose oo ay heshay warbaahinta ayaa ku soo warramaysa in Dane iyo Madobe ay ku gacan seereen dhinacyada mucaaradka in golaha la sameeyo qaybna ay ka noqdaan شيخ شريف شيخ أحمد أيا قبل فكر أهل لسمية استراتيجية سياسة ده أو لغو بدبادين كرسوم عدا حبنها حلدون كاه إيادو آن دقال موقضة لقلين إن كستو حفيز كمدحوينا وقتي كدعي فرماجو إيشكو هيا وحا كسعودة شركة هوتيل كجزيرة هدنا وحا ليسو يدين إيا إن وحوالبا أيقو آن كيدا قادن دونان شركة كدب وحا لو دكتاج إيا شركة مشرحين تا إيا وحا أقود دم بيا أي سو ساري دونان إيا دول لأوغين وحا سو بيح دونو دولة دو صوماليا أو لو حل ساري شركاسي خبشديسة إيا شاد دكال الصعوتة دداقاقية دا معارضة أي حمر كودان مقدشو بلسة أي شاكتاي إن دورو شادا هو شيدا إيا دو حل ساري يهين سيكستواها أهاتي حالة ددال كوي مفاليسة معارضة شركي أقود دم بيا أي كودان مقالة دا مقدشو دولة فدرالك صوماليا دكتا أيا أتاقن عيدما أيا أديارسن لنا عاكلا نين سبب ياب للمقدشو قد دي لي حاسكيسا أو إهد هو يدا اللبي إطوان عرور أهي ففاهنا دير هذا أيا وحا لغه ليا نعضا حنون بدن أو حاليكا نعضي خيبكا ميدا أي مقالة المقدشو قار أهان ديك مدا حمر ججب كد مركي نين توريكو هو بيسنا أو قد دي لي حاسكيسا وركا يا شيغا يا نين كدلك جيستي أو دربابا قوبتا إساقا بحسدي كد مركي أو من ديدا دور ملكا قدفتي حاسكي ساو وغيريوتي فالكاسي مرحوما داني ايا وحا لغو مقعابي جري قمر عبد عمر وحانا اي اهد هوي كورنيسي لبي اتمن عرور اي سيدا اي شيغان اهل لذيدا ابها دالي قمر ايا ورباهند وحقيجي ان قبد ديسا او ديلي ننكي قبي اساق او كدل بدي لاما امانك اي دولة دا صوماليا اني عدالة دهور كينان اذي سنها او مقعي ساكو شيغي محمد شيمي مومن sidoo kale aba abd umar hasan oo hadalkiisa si wata ayaa sheegay in gabadhiisa oo ninkaasi u dilay lacag dhan $25 uu weydiistay kuna sameyn rabay mooto bajaaj balse ay ku wargelisay in aysan haynin sidaasna uu ku toorayay sida uu hadalka u dhigay ciidamada amaanka gaar ahaan kuwa howlgalada degmada xamar jajab ayaa tagay goobta waxaana haatan ay ku raad joogaan eedaysanahii goobta ka cararay ma ahan dhacdo ugu baahi waxa muddooyinkii u dambeeyay aad u soo badanayay dhacdooyinka caynkan oo kale ah oo ay keenaan murannada ka dhex dhaca qoysaska si kastaba dhacdadan dilka ah ee loo geystay hooyo qamar cabdi oo si weyn looga yaqaanay xamar jajab ayaa haatan si aad ah looga hadalhayaa magaalada muqdisho dagaysto ogow hadaan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka